marka leh kulan wacan oo wanaagsan qodobadii ugu waaweynaa warkayaga ayaa daawateen haatan ku soo dhawaada iyagoo intaas ka faahfaahsan madaxweynaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa magaalada Nairobi uu kula kulmay dhigisa wadanka Kenya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo oo safar shaqo oo hal maalin ah ku jooga dalka Kenya ayaa kulamo miro dhal ah la qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal amniga xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab daris wanaag iyo sidoo kale xasiloonida gobolka madaxweynaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigiisa wadanka Kenya William Ruto ayaa sidoo kale ka wada hadlay iskaashi dhexmara labada dal madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa muujiyay sida dalkiisu uu garab taagan yahay dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxa uuna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la sameeyo qorshe wadajir ah oo lagu ciribtirayo Al-Shabaab loogana saarayo gabi ahaanba gobolka Geeska Afrika dhinaca kale madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyay dawladda iyo shacabka Kenya soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey isagoona xusay in iskaashiga taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Kenya oo maanta ay tahay in la xoojiyo maadaama labada dalba ay ka go'an tahay in la dabar gooyo lana dagaalamo Al-Shabaab oo ay sheegeen labada waddan in ay caqabad weyn ku yihiin horumarka iyo sidoo kale nolosha shucuubta gobolka Geeska Afrika sida lagu sheegay qoraal ay soo saareen mas-uuliyiintan ku kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya kulankooda kadib dhinaca kalena saraakiisha amniga ee Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dawladda federaalka ee ku sugan deegaanka Baar Sanguuni ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal saaka halkaasi ka dhacay xilli waaberiga hore ee saaka Al-Shabaab ay weerar khasaare geystay ku qaadeen saldhigga ciidanka Kenya iyo sidoo kale kuwa dawladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baar Sanguuni oo 45 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ayaa waxa arrimahaasi ka hadlay saraakiisha labada dhinac saraakiishan ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ee Jubbaland iyo kuwa dawladda federaalku ay iska caabiyeen Al-Shabaab isla markaana ay fashiliyeen weerarka ay soo qaadeen sida ay hadalka u dhigeen ku dhawaad 20 ruux oo ah xubno ka tirsan Al-Shabaab ayay sheegeen saraakiishu in lagu dilay weerarkaasi خلنا نقول من خلنا نبيع على لين خلنا نذكر بابي على يا جيسياش الصوماليات يا جيسياش عيدا كحوق ذلك الصوماليات يا جيسياش جبلان هل كان ساكي وعذرها عدو قرد جاي درس قرد جاي ملك استا أو كوري ما دانا هنا يقعدان مي ملك استا كوري ما دانا ما عرق تاير دباتده او قيستو يعان ساكي امه العلنية هوشي ادقارتين اله با مهدل وحان ان ليه هاي هنباليو قول وين با ساكي قارتين ان خصي وضع كور او قادة في جيغنان تينا يلا دقالن كعدوغا لدقالما ان ما عرق تاير ادنكو وده جيرا او دمان ايدان مدى كلد دوان جوبالان ايدان مدى حوق دلك سوماليات دمان هلكن وحاقودن نوعية دا ايدان مدى جوبالان انت ايدان جوبالان كنت سيني هاي قوة حوق دلك الصومالية دنب عيدا كفنتري حوق دلك الصومالية جبلان بوليس تا تلي غيبت بوليس وين جرب تاعي هاي لما عن عيدا كمحيط بس جدا نوع عيدا ذا كل الدون يا كوا ذا غيب غاتي دقال كان سمو عرق تاعي فايتر اه سمو عرق تاعي جيس النملة سي أذك أو أن لا إلا بكرن يا عدو جا ولا دقال أنتين أيان ما عرق تاعهم بليو هم بليو هم بليو ذن اللي هاي وعار ما عرق تاعي إن شاء الله برمي الذين الحمد لله een ilaah baa mahad leh madaxda sarana waxaan ku codsanaynaa in ma aragtay arintan ciidankan maanta hawsha fuliyay in ma aragtay midmaantooda la siiyo oo iyo madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha Jubbaland sida ciidamada loo dalacsiiyay ma aragtay een deegaanada kale een xar xar dheer oo kale marka sida ciidankan in la moraal geliyo wacdaraha cadawga u dhigeen oo kale
إن لورد مار إن أيه أنا ساسو كالبريم يا دلسيو أيان مارك تاي إن سوجي دنيا وأنا أتصنع هنا أنا جو كهلا يو ما جا إذا ما دمان جبلان جوجا إذا ما كوا حوج دلك يكو جبلان با أنا جنرال إسماعيل سحديد وكتر سنة إذا ما ذا حوج دلك سوما أهنا تنيا دراويشتا يا وحن أتصنع يا إن أرتا أيضا كان لقى بالمري والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عرورتا جونتا أه وحكبرتا حرونتا هيكس أو حرون مركز لو قلت رجع لي إن لو إحنا نيجي عرورة أجنتا هي ضيرتها هي مانتا وحا أي تي سي عرورتا سي محمد علي وليه أي ففهنيا maanta ay ku beegan tahay maalintii labaad ee ciidul fitriga ayaa caruurta agoonta ee wax ka barta dugsiga xifdinta quraanka kariimka ee Hikso oo ay gacanta ku hayaan walaalaha sadaqa jaariya ayaa maanta ka mid noqday caruurta ku damaashadeysa beerta family ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah meelaha dalxiiska loo aado maanta oo kale caruurta nagoonta oo kor u dhaafaya 100 caruur ah ayaa aad looga dheehan karay farxadda ka muuqata wajiyadooda sida ay waqti ugu qaadanayaan goobaha loo soo dalxiis tago iskuulka Hikso oo caruurtan wax ka bartaan ayaa ah iskuul weyn oo qaybo badan leh sida qaybaha xifdinta quraanka kariimka barashada shariicada islaamka iyo qorxinta farta carabiga maamulaha guud ee dugsiga xifdinta quraanka kariimka ee Hikso ustaad Saalax Usmaan Qaasim ayaa u mahadceliyay walaalaha sadaqa jaariya oo kafaala qaaday waxbarashada caruurta nagoonta ah waa maasantiin maanta waa maalinta labaad ee ciidda waxaan keenay 102 arday oo agoonta oo ka farxiseen oo dharka u gadeen waxaan u sameeyay ilmihii ayagoo ciidsiiyo dharka ciidda u gaday oo ka farxiyay wax walba u baahin siiyay waxbarashada ka dhiibay cuntadii ka dhiibay hadana maanta dalxiisay u soo wadeen 102 arday ayay waxay u soo dalxiisiyeen meelaha loo dalxiistaga meelaha ugu qorxoon ayaa loo soo dalxiisiyay ayagoo la sii saaray agabka ay ku ciyaari lahaayeen ayagoo la saaray waa maasantiin ayaa leenahay dhamaan walaalaha sadaqa jaariya meel walba joogtiin walaalaha sadaqa jaariya ay ugu horeeyso walaashay Saare Maxamed Jimcaale ee gudoomi ugu tahay oo ilmahan inay ka qayb qaadato inay farxaan hadana baawur soo saartay geysay dalxiiska way ku maasan tahay qeyr Allah ku sii ayaa ku leenahay walaashay Saare Maxamed Jimcaale oo lacagtaas ka soo aruurisay gabdha Soomaaliyeed oo muxsiniin ah aad ay u maasantihiin sidoo kale waxa mahad iskale walaalaha maama ayeyo ama gruubka maama ayeyo oo gabdho u badan oo ayagana sidoo kale qayb weyn ka qaatay ilmahan inay ciidaan ee farxaan ee maanta saan asagoodo kale ee u damaashadaan qayb weyn ka qaadatay gruubkaas oo qayb weyn ka qaatay way mahadsan yihiin ayagoo markii hore cuntadoodii iyo dharkooda iyo lacagtii oo macnaha oo ay ku dhigan lahaayeen dugsiyada qayb weyn ka qaadanay haddana farxadooda ayay ka qayb qaateen waa mahadsantiin ayaa leenahay walaalaha gruubka maam ayeyo waa mahadsantiin qeyr Allah nisi ayaa nii leenahay sidoo kale waxaa mahad iskale gruubka reer Denmark oo ugu horeeyay walaashin Faadumo Denmark iyo Isfahan Traffica iyo saaxiibadeed oo ayagana sidoo kale ilmahan lacagta oo biila lacagti oo macnaha oo waxbarashadana dhiibo cuntadana qayb ka qaato insha Allah qeyr Allah siiya ayaa leenahay dhamaantood meel walba ay kala joogan walaalaha reer Denmark waa maasantiin sidoo kale waxaa mahad iskale walaashayn Zainab iyo Maryama Maryama iyo Zainab oo ayagana qayb ka qaatay ilmahan maanta inay farxaan qusqusulaan asaagoodo kale ay u libisnaadaan ee waxba dareemin ay ciiloonin waa maasantiin ayaa leenahay walaashayn Maryama iyo Zainab sidoo kale Uma Ahmed qeyr Allah ku siiyo ilmahan inay maanta timaha u jartay gabdhaha ciilanka u saartay waxaan ku leeyahay waa maasantahay qeyr Allah ku siiyo hooyadan Allah ku gaarsiiyo aabahan Allah ku gaarsiiyo labadaba u niyeysatay oo ku maasantahay sidoo kale waxaa mahad iskale Allah subhanahu wa ta'ala walaasheen ubax qeyr Allah ku siiyo adigana qayb weyn ka qaadatay ilmahan inay farxaan oo ku maasantahay insha Allah sidoo kale qaar ka mid ah hooyooyinka iyo caruurta agoonta ah oo ay gacanta ku hayaan walaalaha sadaqa jaariya ayaa u mahadceliyay dadkii soo gaarsiiyay heerka ay maanta taagan yihiin iyo farxadda ay ku jiraan maanta oo ciid ah meeshaan maanta damaashada uu imaan waa faraxsannahay faraxaddan idinka ka taliseen
سيدان إسكي بدن وارجينا أنا إذا عفمات قبنا يمكن إله قيرها إذن سيو ولا أدي هذا أفرح سنة ما أنت فرح دي أنا ملسوك وبكره أنا يعني سفي عن أدي هذا أفرح سنة هاي إلما هي يحب فرح سنة أنا يقول أفرح سنة هاي ما أنا فرح سنة هاي ما شاء الله ولا على سيدك جاري قير الله سيو ما شجعيني أنا توحني ها ما شاء الله برخي إذن كذي ولا على سيدك جاري ما شاء ولا لا شتق جاري إلى آخر على نسيو ملك استاجوكي لا يا على نيونا وكيف عرورت الله كبرت دكسي حفدين القرآن كأيكسو وهي قعنت كوهيان ولا لها صدق جارية أيام أنت فرحت لو ذاك يا عرورت أساق وداء أيضو أي كوب بيجنت هاي مالنتي لبعض عيد الفطر يا محمد علي وهلية يونيفرسال تي في نقل هذا مقدشو قارك مذا علماء الدين كا كنوا الله ديجا ندى بنتلان أيه وحاي وكبا غين إن صدق دجا الله حليه قلاف كده هي بنتلان هي دولة فدرال كا شق محمود أو كم مذا علماء الدين كمجال هذا جروه أيه الشيء المهم يتاي إن حل رسمي لقى جرو حيصدق كجت تلبذر إن عسمر كاسي أيسان أصامين نلاش بالشدة الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد حال كاني واميد كاميدا حرومها برشاد الدينيغا سيدو كلنا مسجد كاميدا مساجد دالكاني أستريا أي إسكوحي القامين إني سميستان لليرادي وضياش الصوماليا دي كوردقن دالكاني أستريا تاسو أنو رنكر نووحي دافين عاصمدها باريز يا روما او كميدا ميليه اوكو هرييه سوماليه دي سوق غلين لكن آن هلين فرصد دانو كلي جاليه دو دا ها دبا يونيفرسال تي في ايا فرصدو سيي جاليه دا ان اي دمبالكو دا سلامها اي اهلو دو دو امريان هالكان مقع عاقكو بلاو؟ اي خادرو اي عبد الدوف خطر يا جعلان لهاد ادو مناسبة عيد كفايدة سنة انا يونيفرسال تي في هالكان امرسد وارد كيغي ولال كيغا ما شاء الله حقيقو كل نوليهن وارد كي أبيه يو محل ولالك إنجليز كهوي ذي ولاله يجن إسبين ما شاء الله وحد لذا دمانتوت وسلام يا عيد مبروك أبينا هل كناك سلام يا ما شاء الله ما مجيء وسبين محمد عبد الله وحال كسماء كسلام يا دمان ومد مسلمين تمالوا بإيجوجان ما شاء الله يا سكاس هل كان فيلمك أدرس سكاس جلالة سلام يا دمان ولاله يجن حسب محمد عبد الله يا محمد عبد الله ما شاء الله ولالك ما شاء الله وحويان عبد الغني محمد علوي او هلكن ما تكال يا وحلي مسلمين تملك استوت شغان كل عام واتم بخير اضر دي سلامينا سدوك هلك وحن وفرسنا ان سلامو حاسك يا غالقا ما شاء الله يا هويري يا دمان لك اضر مستا وي اسال مغعي هو عبد القادر محمود قعد يا تلك كسلاميسا دمان هلك وحا كسلاميا هويري والدينتي يا دمان هير دغعدون ردي عدو دم بكره كل عام وانتم بالخير عيد العيد دي الهي بشوش ابروقات غورتيو بسم الله الرحمن الرحيم عبد الرحمن على دها ما شاء الله وحلي كل عام وانتم بالخير دمان امه الصوماليه ما شاء الله كسلام يا فاملكي يا امه الصوماليه دن مركه اوغو هرس وحان سلام يا صحافه يونيفرسال غار هان صاحبكي اندوس وحان ليها عيد وناكسن دمان امه الصوماليه ميل البو جوجتو يا مسلمين تو ايدل غار هان وحان سلام يا een hooyaday walaalahay arruurteeda asxaabteeda qaraabadeeda dhamaan ehelka oo dhan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh magacayga cabdu qaadir maxamed xamed oo loo yaqaan baariyo baariyo waa salaamta dhammaad ummad islaamka meel kasta wada joog ciid mubaarak ayaa leenahay kula caam aan tuu bakhayr waxaan kugu faa'iideyn lahaa horta markii ugu horeeyay dadkayga soomaali jooga soomaali oo dhan meel kasta ay joogaan teeda labaad dadkii ila dhasheen walaalahay iyo iyo wixii qaraabada ay hadduu ilaahay yiraado iyo jamiic muslimiinta oo dhan kullu aam waantum bixir kullu aam waantum bixir kullu aam waantum daybin baa leeyahay muslimiinta oo dhan siibahan hooyada iyo aabahay iyo waalidkay iyo walaaladay ehelkayga qaraabadeeda xaaskayga ciyaalkayga insha Allah asxaabteeda kullu aam waantum daybin baan idin wada leenahay jaaliyadana niman anigu mid wax xubin xubnaa kamid ah ayaanahay laakiin juudi baa galay runahaanti juudi aad iyo aad u farabadan baa galay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kullu aam waantum bilkhayr halkan waxaan salaan iyo bogaadin u marnay ummadda muslimiinta oo dhan gaar ahaan familkayga hooyaday baan leeyahay ciid mubaarak magacay waa axmed saalax cali yaa jeclaan lahayd university tv aad ka faa'iidaysay halkan inaad umarsid ha waxaan hambalyo marinayaa dhammaan familkayga ay ugu horeysa hooyada suurcawad guuleed aan muddo toos oo la ciidin
لمان مد الصومالي ذو حال ليا كل عوانته بالخير مقعي وما نور حسين نروح على كان كسلامة هذي معن أنا محمد عثمان نروح على كان كسلامة يا عجيد إذا مقعي وعبد الله أحمد وشجع لينس ما شاء الله ولالك يا جعلان هاد إن هاد مات مناسبة ده كيف في اليونيفرستي في وهالك كسلات ولالك واحد سلامة يا هوي ذي معان ما شاء الله قارم واحد سلامة يا قيس كيا ما شاء الله مركل واحد سلامة يا ولاله هي وكل شجع ديود عليه أنا مكبلا علاد عمر علاد يا هالك جعلان ما شاء الله كسلامة هوي ذي معان أم قادم مقدش جوكتو فرسون اسمع العمر وحكله ما شاء الله كسلامة وعليه ولا شيء ما شاء الله وشجع أنا مارت مقادم يوكي قارم لندن أنا أفرحي مودي يوسف وعنق سلامة يا صومالي ملك المسلمين تعيد وناكسن نيجو أنا ذي فقاسين وحنا سلامة يا دمان أهل كي ملك الدون قد علز أي جوعان أي كم ديهين أنت سعودي الجوكتو عمر قاقب كم ديهاي سيادي يحوش أي كم ديهين المان هوريرت هاي رير على جيلو نن كم ديهين دمان رير اسمع علم ملك الجوعان أهل كي مسلم كي ولا على سلام عليكم وإنك سلامة عيد مبارك وحنا سلامة يا دمان أمد الصوماليات garahan waalidkay oo jooga mareykanka walaalahay ayaan salaamayaa ila Soomaaliya ila Kenya waxaan ka salaamayaa arurtayda oo xamar jooga Aasho Xabiibo Safiyo iyo dhamaantood wixii maqlayo ehelkayga waxaan ka salaamayaa oo Muqdisho jooga waxaan la Aasho Ismaan Cabdi Aasho ya jacalaad halka ina ka salaanta adoo munaasabada University TV oo faa'iideysanay waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Cibaado Cali Cabdi oo ku nool magaalada Muqdisho waxaan leeyahay ciid mubaarak halkan waxaan ka salaamayaa dhamaan umada islaamka meel kasta joogan caalamka waxaan salaamayaa si gaar ah familkayga iyo awladeeda iyo xajiga ee caalamka daafaha dudisa gaar ahaan Djibouti joogan salaamayaa Cismaan Indos TV ga caalamiga Universal TV xarunta jaaliyada gobolka Oroostreq magaalada Linis jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Austria ayaa waxa ay si weyn ugu dabaldegeen munaasabada ciidda sida uu halkaas warkani nooga soo diray wariyaha inooga soo warama wadankaasi go'aan meel laga gaaray meel kasta ha ahaatee ma hor istaagi karo wada hadalka iyo midnimada iyo dawladda Soomaaliyeed oo xoog leh sidii dib loo dhisi lahaa war walaalayaal oo siyaasiinta gaar ahaan waxaan leeyahay sodon iyo siyaasada Soomaali qaxbi ku jidhay walina qaxbi ku jidha baahida dawladda ay u qabeenna wali way maqan tahay taa laga fikiro umada maslaxadeeda war maxaa dawladnimada u dana sidee bay wadankooda khayraadkiisa ula soo bixi karaan sidee bay dalkooda bad iyo birri iyo hawo u difaacan karaan sidee bay u midoobi karaan dantooda maxay ku jidhaa adduun iyo aakhiro taa siyaasiyintu waa inay ka fikiraan wax kale oo dhana xagga waa inay iska dhigaan waxyaalaha ay hadda muuqanaya oo danays aad u muuqanaya haddii qof waliba inuu rabo ee dantiisa gaarka inuu ku gaaro arinta adduun iyo aakhiro waa lagu jabayaa waana wixii hore loogu soo jabay marka la waxaan ku baaqayaa wixii jira wada hadal hal isaga yimaado hana lagu xaliyo walaaltinimo waxba la gaareena yeesan hor istaagan marka la dawladnimada iyo walaaltinimada meeshii laga sii wado gudana qeyrtana daawanaysa warkii idin kaga imanayay telefishinka caalamiga ah ee Universal studio magaalada Muqdisho xilligan intaas ayuu ku dhanyahay